waa mid ka mid ah kuwa ugu awoodda badan hay'adaha sirdoonka caalamka. Waa hay'ad ka mid ah hay'adaha ugu halista badan, uguna magaca weyn hay'adaha sirdoonka caalamka. CIA-du waa hay'adda sirdoonka Mareykanka ee u qaabilsan arrimaha dibadda, iyadoo aynu ognahay in lagu tiriyo kuwa ugu xirfadda sarreeya hay'adaha sirdoonka caalamka, uguna tiknoolajiyadda sarreeya. Haddaba, hay'adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-du ayaa waxa ay fadeexad weyn kala kulantay dalka Singapore. Waxaan warbixinteenan ku falaqayn doonaa fadeexaddii sirdoonka CIA-da Mareykanka ka qabsatay dalka Singapore. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii saaxiib aad horey noola ahayna, laag iyo sheer basaar muuqaalkan si ugu mid noqdo kuwa ugu daawashada badan. Sidoo kale, subscribe sar barta aynu YouTube ku leenahay Rogaal Media. Rogaal Media ayaad ka daawanaysaan anigoo Cabdiqaadir Maxamedna waa idiinla socodsiinaya. Ku soo dhawaada warbixinteena oo faahfaahsan. Waxaa jirtay fadeexad caan baxday oo CIA-du Mareykanka ka qabsatay dalka yar ee Singapore, markii mid ka mid ah sirdoonkeeda oo howlo basaasnimo ah ka wadi gudaha dalkaasi lagu qabtay si kadis ah, kadibna lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah. Washington ayaa markaa iska diiday in ay si nabo ugu lug lahayd falkaasi. Si loogu caddeeyo fadeexadda, ayaa ra'iisul wasaarihii xilligaasi ee Singapore, Lin Kuan Yew, waxa uu xafiiskiisa isugu yeeray saxaafadda madaxa bannaan isagoo oo haya dokumentiyo sir ah oo laga helay basaaska CIA-da Mareykanka ee lagu qabtay Singapore. Waxa uuna ku goodiyey inuu faylasha saxaafadda horteeda ku soo bandhigi doono haddii Mareykanku uusan ka laabanin hadalka difiraadda ah. Kolkii ay xaaladdu adkaatay, CIA-du ayaa weydiisatay Master Lee inuu ku soo wareejiyo maxbuuskooda u xidhan, taa beddelkeedana uu qaato lacagdan $3.3 million Mareykanka ah oo si qarsoodi ah lagu siin doono. Balse nasiib wanaag, Master Lee ayaa iska diiday lacagtaasi, waxa uuna ku tilmaamay aflagaado iyo bahdil ka dhan ah isaga iyo guud ahaan bacariga Singapore. Washington ayaa ku qasbanaatay inay qirato basaaska inuu ka tirsan yahay hay'adda sirdoonka ee arrimaha dibadda Mareykanka ee CIA-da, iyo waliba dokumentiyadaasi in ay yihiin kuwa loogu baahnaa xafiiska CIA-du ee dalka Mareykanka. Waxaana arrinta qirtay xukaayihii arrimaha dibadda ee Mareykanka ee xilligaasi, Dean Rusk, oo warqad raalligelin ahay u soo diray Master Lee isaga oo yiri waay adag tahay in la gato damiirka bulshadan oo isku xiran. Ra'iisul wasaare Lee waxa uu maalinta jeediyey khudbad weyn oo ilaa maanta dhagaha CIA-du ka sii qaylinayso. Waxa uuna yiri Mareykanku waa inuu fahmaa nooca dadka uu la macaamilayo ee jooga Singapore. Dalkani madaxdiisa ma ahan sida NGO-yada Denham Diem ee Vietnam ama Zingiam Rihi ee Koonfurta Kuuriya. Dalkani ma ahan iib. Intaa wixii ka dambeeyey, dunidu waxa ay Lee u aqoonsatay aabaha Singapore. Singapore waxa ay tirsiga dalalka ugu dhulka waaweyn dunida kaga jirta booska 177-aad, iyadoo sidoo kale kaalmaha koowaad ama labaad ka gasha xagga horumarka iyo dhaqaalaha guud ahaan caalamka. Sanadkii 1960-kii, Singapore waxa ay ahayd magaalada qaska iyo foodada, bulshada ku noolna waxa ay badankood ku sugnaayeen jahli, faqri iyo masuqmaasuq. Balse 5 sano kadib, sanadkii 1960-kii, ayaa wax walba waxay isku bedeleen geeska kale. Sanadka ayaa loo aqoonsaday bilowgii taariikhda casriga ah ee Singapore. Guud ahaan, intaas ayaynu ku soo afmeereynaa warbixinteenii ku saabsanayd fadeexaddii CIA-du ka qabsatay dalka yar ee Singapore. Haddii aad la dhacday, u sheergaree saaxiibadaada si ay iyaguna ugu faa'iidaystaan. Mahadsanid.